qaraxan oo ah nooca gawaarida lagu dhejiyo ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska taleex iyo kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Gaariga qaraxay ayaa waxa ka dhashay dabkaas oo saameyn ku yeeshay gawaari kale oo goobta uu qaraxa ka dhacay yaalay. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku dhintay, mid kalena waa ku dhaawacmay. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee muddooyinkii dambaba ku soo badanayay magaalada caasimadda Muqdisho, taas oo ilaa hadda aysan muuqan qorshe cad oo lamaha amniga ay ku sugayaan amniga caasimadda Muqdisho. Samir Cabdirasaaq Umar, Wararka Telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.